saraakiisha waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dagaal ka dhacay xuduudka u dhaxaysa gobollada waqooyiga Itoobiya ee Tigreega iyo kan Amxaarada. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dagaaladaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 14 ruux, waxaana ka dhacay agaloo yaqaana waagu Homra oo labada maamul ee Tigreega iyo Amxaarada ay kala sheegtaan. Dagaalkani ayaa imanaya iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii gobolka Tigrey. Inkastoo bil gudeed xukunka looga tuuray maamulka hogaaminaya Dibna Garayn hogaamiyihii ururka TPLF ee Tigreega, haddana dadka deegaanku waxay sheegeen inuu dagaalku hadda uu caddeyn yahay in jabhadu aysan weli qoosan. Waxyaabaha kale ee keenaya in TPLF aanay qoosan waxaa ka mid ah in xaligan dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ay culays haystaan kaga imanaya qaar ka mid ah gobollada iyo maamulada kale ee dalka Itoobiya. Waxaa jira walaac laga muujinayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ku salaysan qoomiyadaha, taasi oo keeni karta saameyn ballaaran oo gudaha iyo soo kala dibadda. Dalka Itoobiya wuxuu bilowgii ugu dambeeyay ka dhacay dagaalo u dhexeeya qaar ka mid ah qoomiyadaha dalkaasi oo dad badan ku dhinteen. Soo kala dagaalada ku salaysan qoomiyadaha ayaa qasbayna kumanaan qof barakacaan. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa mar walba waxay sheegtay in amniga dalka ay gacan bira ku qabanayso cid kasta oo qalalaase u horseedaysa ay tallaabo ka qaadayso, balse qorshaha hadda ee dowladda Itoobiya wuxuu yahay inay qaadato doorashooyin waqtigoodii kadib dhacay oo dadka ay codkooda ka dhiiba doonaan horraantii bisha Juun. Laakiin sababo la xiriira isku dhacyada gobolka Tigreega ayaa sababay in doorashada laga joojiyo gobolkaasi, waxaana jira cabsi laga qabo in rabshado kale ka dhacaan qaybo kale ee waddankaasi. Dagaalyahanada TPLF oo badankooda ka yimid kooxaha military ka tirsanayd iyo maleeshiyaad kale oo gobolka ka jiray ayaa la maleynayaa inay gaarayaan 210,000 oo ruux. Ururka ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1970-aadyadii, waxaana ku soo caanbaxay kacdoonkii kaliga taliska mingista Hayla Maryam oo xunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwad siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy uu ra-iisul wasaare ka noqdo Itoobiya sanadkii 2018-kii. Kala furfuranka TPLF ayaa bilowgii sanadkii 2012-kii kadib markii cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyihii Meela Zarawi, isla markaasina ahaa mikrofoonkoodii. Isqabsqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala qaybsan. Heshiista gadaashiisa ah oo ay dhexdooda gaareen ayaa keenay in isla sanadkaasi xukunka u dhiibaan Xayla Maryam Dizel oo kasoo jeeda qoomiyadda kala fursan ee deegaanka koonfurta Itoobiya. Xamsan Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star.